wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa saaka subaxdii hore soo gaaray magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiilay. Wasiirka beeraha Soomaaliland mudane Axmed Muumin Seede waxa uu kormeer indha-indheena ku soo maray oo nadkii hore ay wasaaradda beeruhu ku lahayd magaalo madaxda gobolkan ee Gabiilay, isla markaasina ayaa la gaadiidka beeraha oo iyagu ahaa kuwa duugoobay. Intaasi kadib wasiirka beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seede waxa uu xariga ka jaray xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolkan ee Gabiilay, isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkan ee Gabiilay Maxamed Maxamuud oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay wasaaradda beeraha iyo xafiiskeedana cusub. Waxaan hadaladiisi ka mid ahaa sida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waqtigii ololaha iyo waqtigii uu ku guuleystay doorashadii dalkaba uu noogu celceliyey, isla markaana uu noo soo tabiyey wasiirkeena horumarinta beeraha ay ahayd kobcinta iyo kor qaadidda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka sidaa la leeyahay macnaheedu waxa weeye in haddana la sii taabto dhulka dhabta ah ee wax soo saarkoodu horaba dalka uga jiray oo ah labada gobol Awdal iyo gobolka Gabiilay. Saacadda wasiir, waan ognahay imiga wax badan isbeddel badan ayuu wasiirku ka qabtay intuu wasaaradda joogay. Waxyaalihii noogu darnaa waxaa ka mid ahay habka isku xidhka ee wasaaradda dhexdeeda iyo dibaddeeda xagga hay-adaha ah, waayo farasaar xogeenku wuu joogaa, wuu ogyahay arrimo badan. Had iyo jeer waxaa nagu yara taagnaan jiray waxa weeyaan hay-ada iskoods kaga socda oo roolkoodii kasoo tallaabsanay. Insha allah taana wasiirka waxaan uga mahadnaqaynaa nidaam buu sameeyey, brotocol buu sameeyey. Waxaan kugu farxad gelinayaa durtaba kuu igu horreeyey alo dalban bay la soo hadlay saacadda wasiir, iyagoo ku shaqaynaya dariiqii aad u jeexday. Taana waa mahad weyn. Aniga sharaf ayay tahay inaan maanta xariga ka jaro wasaaraddii xafiiskeyga ugu weynaa ee ahay ku yeer lahayd gobolka Gabiilay. Sharaf runtii ay tahay, waa arrin taariikhda geli doonta. Xafiiskani wuxuu noqon doonaa xafiis u adeega bulshada reer Gabiilay ee dhinaca beeraha, u adeega buu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa xafiis ay kusoo hirtaan oo ay wixii cabashadooda iskuduwaha gobolka u yimaadaan. Reer Gabiilay waxaad kaga duwantihiin gobollada kale. Runtii intaa xilkaan hayay dee gobollada oo dhan iskuduwayaal baa kulana, laakiin Gabiilay waxaad kaga duwantihiin nin dhalinyara oo aada u wanaagsan baa inay ayaa iskuduwa ka dhigta. Marka waa inaad iskarib tagtaan, waa inaad la shaqaysaan, waa inaad wax soo saarkana kordhisaan. Anu haddaan iskukiin sheego, Gabiilay waxaan ka shaqaynayay muddo 15 sano ka badan. Project engineer-kii fad baan ahaa, halkii uu sheegayay iyo ijaare ninkii joojiyaan ahaa. Waxaan u malaynayaa intaasoo boqol oo beerood inaan u xidhay, intaasoo dhaam inaan u qoday, intaasoo dhismaana inaan u sameeyey. Nasiib wanaag imika waxaan joogaa wasaaradda beeraha, waxaan ahay ninka kaliya Soomaaliya ee SDF uga wakiila mashruucyada SDF Soomaaliland ka wada. Inta kale dad ajnabi ah waxaan ugu galaa deegaanka daabnahayn, waxaan la shaqaynay wasaaradda gobolka, hadday beelaha tahay, hadday deegaanka tahay, hadday waxbarashada tahay, intaba waxa weeyaan gobolkani gobolkii beeraha wax soo saarka beeraha waxay naga dabar go'aysaa. Saacadda wasiir, shanadii wanaagsanayd hadday khudro tahay iyo hadday raashinka kale tahayba, waxaanu kaa codsanaynaa inaad u ilaaliso siidhkoodii hore beeralayda. Waxaan leeyahay sidaa horeba loo sheegay saacadda wasiir, gobolkan Gabiilay joogno iyo gobolka xagga laga xigay Awdal waa labada gobol ee wax soo saarka gobollada maanta Soomaaliland ugu badan ee wax ka soo baxay. Waxaan u baahanahay, waan kugu boorinaynaa inaad ku dhiiri gelisid anigoo huba oo dadka loo fududeeyo sidii ay beeraha u taban lahayd. Qodobadii ku yaalay buuggii kulmiye beeruhu waxay ka ahaayeen udub dhexaadka. Madaxweynuhuna maalintii uu xilka la wareegayay ee la dhaarinayay wixii ugu adkaa uu ka hadlay wax soo saarka ahayd. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fogaan, Aragga Xorta, Star TV, magaalada Gabiilay.